وفتي بلادن واي هو غاميني سو دوقا مغالا دا دي سابابا مروو ادن جابا بايا سوغا دي جرونكا ديارة دا هاي مغالا دا جيج جيجا اجراد ويلوال وحانا هالكاسي يكسو دوويي اسلام مركاسينا وفتي كاكو قابلة يو حكومة توقو سررائس دولو دا ديگانكا سومالي دا وهو غاميني يمدحوينة ها ديگانكا سومالي دا مدني مصطفى محمد عمر maamulka magaalada Addis Ababa ayaa maamulka deegaanka Soomaalida ku wareejiyay isla markaasina ugu deeqay bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen in ka badan 530 gaari oo sida raashin oo kharash ahaan ay ku baxday 100 milyan oo bir maayirka caasimadda dalka Addis Ababa Marwo Adene Jaabe iyo golaheeda fulinta ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ku wareejiyay 15 gaari oo hordhac u ah 530 gaari oo nooca isjiidka ah oo ay saaran yihiin qaybaha kala duwan ee raashinka sida bariiska, sonkorta, saliidda, burka, caanaha iyo timirta iyadoo qaybaha harsan gawaaridaasi ay maanta soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Jigjiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar ayaa maamulka Addis Ababa uga mahadceliyay deeqda waqtigeedii ay soo gaarsiiyeen shacabka deegaanka ee abaareysan taasi oo uu ku tilmaamay dareen walaaltinimo oo u baahan in la sii xoojiyo lilu mangis michiloon milaa yeesata baalbat gizee leeloj demo kiloch na wagaano wasiirka xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dawladdu jawaab celin badan ay ka sameysay welina ay wado abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida balse shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka looga baahan yahay in sida bulshada kale inay iyaguna ka qayb qaataan waxaan runtii munaasabadan waxay ku saabsan tahay deeq ay nooga timid ee maamulka Addis Ababa deeqdaas oo raashinka noocyadiisa kala duwan isugu jirta qiimo ahaan marka la qiimeeyo waxay gaaraysaa 100 milyan oo bir waa deeq aad u ballaadhan weeye marka la eego maaratay baahida loo qabo in laga jawaabo waxyeelada abaaraha ka jirta deegaanka Soomaalida waana runtii garab istaag wanaagsan waan uga mahadcelinaynaa si aadiyas aada baan uga mahadcelinaynaa deeqdaasi sidaad aragtaan waxa weeye baabuurtaas lagu keenay qaarkood way yimaadeen qaarna hadda dhexdii ku soo jiraan waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay ila sida ugu dhaqsaha badan in loo qaybiyo oo la gaarsiiyo dadka u baahan ee ay saameeyeen abaaruhu deegaanka abaaro badan baa ka jira abaaro badan baa ka jira abaarahaasina waxa weeye runtii dee in ka badan 10 gobol hadda way saameeyeen oo si toos ah u saameeyeen marka waxay u baahan tahay ka jawaab celin aad u farabadan bay u baahan tahay dawladdu isxilqaan aad u farabadan bay sameysay muddo hadda 2 bilood ku siman jawaab celintu way socotay haddii noqon lahayd dhinaca biyo dhaaminta iyo haddii noqon lahayd dhinaca raashinka qaybintiisa iyo calafka xoolaha qaybintoodaba waxa weeyaan maxanihi 2 bilood hadda way socotay hawshaas jawaab celintii in ka badan 78 degmo ee biyo dhaamintu si maalinla uga socdaan oo dadka ku nool degmooyinkaas si joogto ah loo gaarsiiyaa biyaha maaragtay baahida biyaha si joogto ah loo gaarsiiyaa waxaa laga yaabaa in baahidii jirtay aan la wada daboolin laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay in maaragtay la dabooli karo inta badan baahida biyaha waxaa laga yaabaa qaab nololeedkii dadkeena isbedelay dadku si baahsan oo aad u ballaadhan bay u degan yihiin marka waxaa suuragal ah ma garanaysaa inay waqti dheer ka maqnaato wixiina booyada lagu dhaaminayo laakiin haddana iyada sidaas tahay waxaan ku maaratay niyadsanahay in wax badan laga qabtay jawaab celin fara badan ay dawladdu samaysay waxaa jira ma garanaysaa iyaguna dadka bulshada Soomaalida ama ha noqoto ganacsato ama ha noqoto qubajoog ha noqdaan aan iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay inay sabaabulaan oo ay sida dadyooga kale ay uga danqadeen baahida ka jirta maaratay abaaraha ay baahida ka timid jiritaanka abaaraha in iyaga laftooda kaalintooda ka qaataan marka waa baaq aan u direyno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay sabaabulaan oo ay ka qayb qaataan dadaalada qaybna ay ka noqdaan dadaalada lagaga jawaabayo baahiyaha abaaraha marka insha Allah waxa weeye waxaan halkan maanta kaga gudoomaynaa deeqdaas aan kaga gudoomaynaa waanan u mahadcelinaynaa waxayna tilmaamaysaa taasi maaratay garab istaag ay u sameeyeen
bulshada Soomaaliyeed bay tilmaamaysaa oo tilmaan cad ay u tahay waxaana sii xoojin doonta hadii la yiraahdo wada shaqaynta ka dhaxaysa maareynta dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Addis Ababa deeqdani ka timid maamulka Addis Ababa ee lagaga jawaabayo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanka Soomaalida ayaa imaanaysa xilli dawladdu ay indhaha dalka iyo caalamkaba ku soo joohaynayso abaarta baahsan ee ka jirta deegaanka iyadoo oo na dhinaca kalena gurmada aan kala joogsi lahayn ay xukuumadu wado Abdi Xamiid oo Maxamed wararka telefishinka gobolnimada TV jigjiga